wararga ka imanaya gobolka gado ee gudaha soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada keinya ee kusugan <laughs> gobolkaasi ay duqeyme ka geysteen halkaasi diyaaradaha kiinya ayaa duqeeyey dad shacaba kuwaasi oo ahaa xoola dhaqate reermiyiya sida ay warfidiyeenka u sheegeen dad ku sugan deegaanadaasi iyago oo sidoo kale sheegay in ciidamada kiinya dad shacaba halkaasi ka kaxaysteen iyadoo aanay garanaynin ilaa iyo hadda halka dadkaasi la geeyey balse ay sheegeen inay arkayeen in loo sii waday dhanka xuduuda ay kenya la leedahay soomaaliya dadka deegaanka ayaa sheegay inaanay garanahayn sababta ka dambeysa arrimahani iyagaoo intaasi ku daray in muddooyinkii u dambeeyay ay dhowr jeer duqeeyeen diyaaradaha kenya gobolkaasi iyaga oo sidoo kalena shacabka dhibaatooyin kala duwan soo gaadhsiiyey sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmahani ay si is-dabajooga ciidamada kenya dhibaatooyin uga geysanayaan gobolka gadow balse dowladda soomaaliya ayaan ilaaio hadda ka hadlin wararkani